رئيس الوزراء هوري الصومالي عمر عبد الرشيد علي شرماك يا سوين وحو اوتا غيري هول قلقا صعونا يا الغلطة قلما يا اوركا الشباب وحنا وشيغي ان حلقان لو باهن يهي ان قودهان شعبك الصومالي يدا اسكا كاشدان سيدي دقال رسمي اهلوغو قاد لها اوركا الشباب وقودهان لوغا سيفاي لها ديغا ندك لدوان اي دالك الصومالي يا waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay qorshayaasha lagu dagaalamayo ururka al-shabaab waxana uu dhiirigeliyay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay garab istaagaan madaxda dawladda iyo waliba ciidamada ee dagaalka kula jira ururka al-shabaab hadda arinta tan socota arin siyaasad iyo laga raadin kara iyo dhaqaale iyo toona ma waa arin jiditaankeena ku xiran marka waxaan rabaa inaan ciidankan bogaadiyo kuna dhiirigeliyo inay meesha ka sii wadaan dhibka ee khatasta ee dadkan ee ku hayaan dadka arshabaabii dadkan runtii wax ay wax kan wax hada loo kala ma aha waa wax global phenomenon ah oo loo baahan yahay in dadku ku baraarugsanaadaan hadii khatasta hada maanta socota aanan maanta meel la saarin runtii waxay keeni kartaa dadka kan qaranimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo wax aan sheegay inay khatar galaan marka waxaan rabaa inaan ummad Soomaaliyeed ku buuriyo in la garab istaago la dhinac istaago dowladda iyo juhdiga ay ugu jirto runtii in ay dadka ka qabato dadka kan haddii khatarta ama caqiidadeena ku haya ama qaranimada ku haya ama dadka sideedaba nabadii iyo xasiloonidii dalka markasta khatar gelinaya dalka hore ma socon karo mana runtii yacni ma noqon karno dal maanta ka madax bannaan ciidamada shisheeye ee ilaalinaya haddii aynan arrintan lasoo afjadin waxaan rabaa inaan bogaadiyo runtii ciidanka qaranka soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed ee u kacay arrimahan dagaalka waa ku booranayaa waana ku dhiirigelinayaa runtii inay meesha ka sii wadaan dowladduna runtii inay mar kasta garab istaagto wax allaa wixii imkaaniyada ee ciidankaas maanta uu u baahan yahay ummadda soomaaliyeed markale waxaan rabaa inaan ka codsado in la garab istaago dowladda in gacan la siiyo talo la siiyo wax kastoo lagu garab istaagi kara in lagu guuleysto dagaalkan waxay muhiim u tahay annaga iyo generationka caruurta aan dhalinay caruurta sii dhalaan marka waxaan rabaa iyadana inaan talo ama ujeedaya dowladda ah runtii dagaalka waxaa muhiima in dadku ay ogaadaan in dagaalkan uusan ahayn dagaal hadda sanad iyo lix bilood ee lagu soo afjeedi karo oo loo baahan yahay in dadka ciidanka ahi la siiyo waqti ay si hadba tabartooda intay tahay inay guuraan soomaali waxay tidhahdaa dee guriga meesha orod lagu gala orod baa looga soo baxaa marka waxaan rabaa sidee dagaalna haddii qoladii hadba ee saacadda ku socota laga adkaadaa marka waxaan rabaa dowladda runtii inay ciidankan siiso waqti ay ku socdaan wixii hadba tabartooda tahay iyo imkaaniyaadka ay haystaan iyo logistikada ay haystaan wax markaas kaamili kara in la siiyo dadkana dowladdu runtii ay dadka talagalka ah ee ummadda ku jira in la tuso in dagaalkan reer iyo qof kastoo talagal ah aan looga maarmin weliba hadda gobolada ay dagaalka socdaan dadkeeda iyo talagalka inta u ah inaan looga maarmin talada dalkan iyo talada maanta looma wajahayo dadka kale in dalka looga qabto marka waa mahadsantihiin waxaan mar kale ku dhiirigelinayaa runtii ciidankana meesha inay shaqada wanaagsan iyo shaqada wacan ay kasii qabtaan waxa kan dalkan hadda arinta tan socota arin siyaasad iyo laga raadin karaa iyo dhaqaale iyo toona ma aha waa arin jiditaankeena ku xiran marka waxaan rabaa inaan ciidankana bogaadiyo kuna dhiirigeliyo inay meesha kasii wadaan dowladdeena runtii ay noqoto dowlad dadka dhageysata ka talagalisaan arintan wax alla wixii talagala ee dadka iyo deegaanada ee maanta dagaalada ka socdaan waa mahadsantihiin.